warwaa gudnimo aan cidna aqbali karin astur inaan sidaa uga haro nabsi aad gasheen baajiriyo godob idiintaale gurdankiiyo gabadhaan ku helay geeridii iyo mowdka anigoo astur wataad aragteena siday ugu soo gashay miyaad ogtihiin naastrey waayo naafur waa aniga ruurdaan ayaa kacisay maxaa noogu soo jarmaaday oo ma dad baa wali seexda anigu ma balladee soo bax horta bannaankaan isku wareysanaynaay reer astur iba soo dhoweynaysa miya waa maxay wejigan xuxda bahalnimo iyo iscabrin baa kaa soo hadhay haddaa igu xanaaqi waa kaftamayaay horta ma ii qirsan tahay dartaa dad badan ciidda inay hoos mareen waan xasuustaa wakaa waa markhaati nool beenaale qof dhintay uu markhaati gashtaa warduntaa naga soo galin xagoo soo daqdaq leedaa naa roob aada ayay guriga na geli inda adaka naa kaalay guriga ma keligaabaa iskale haddaa maadaale bal warkaasi albaabkiisa taabo naa ma inaa kulligiisba hadda cagaf mariyaa rabtaa oo meel lagu diriray ka dhigo waa kow ma igu warantid naa ma in indhahagoo shan hadda aan bixiyaa rabtaa albaabka gebigiisaba oo waxaad ku xirata guriga aaweydid halka nabad kusoo dabaal waa ku runtahay cid dagaal kaaga liidata ma jirin ishaad saa uga miragsiinaysaa naa meel joogo cagaha dhulka dhig wejiga horta bal naga deji adeegaana indhaha naga gelinaysa waa maxay saaka waa siyaade bahaliyo doctorow ah baad indhahaga gelisay somtel balsha koriso ma ogtahay macmiil in xirmooyinka somtel ee internetka maalinlaha ay ku raacsan tahay 24 saacadood hadal ah mase ogtahay macmiil inaad heli karto xirmo internet ah oo aad sidaa doonto isticmaali karto muddo 24 saacadood adigoo aan dareemayn wax xadidaad ah waa unlimited data waxaana ku raacsan hadal aan xad lahayn 24 saacadood anigiibaa dab igu shidaysa aadan waxba ka qaban karin laguma walaacsado waxaasoo kale ragga adigaba maalin bay ku qabsan doontaa oo miciin isoo bidi doontaa allow maalinkaa soo dhowe jah wariyaa soo jeenso meeshaan aa ku soo laablaabanaysay wadkaagiiba yaallaan u malaynayaa mar dambe dhahaygu yeesab ku qaban oo maxaa dhacaya hadday qabtaan adaa arki doono hilbahaaga in halkaa laga gureey adigu bal guriga imagoo heeradkiisa usoo dhawow nin baa ilaahay kaa dhigaya bow naa maa ka daysi saasaad iigu meeraysanaysaa midig iyo bidix waa kaa maraya war guriga ammaan si waa kaa waaya war maxaa guriga kugu daatay waa lagu soo qartaaray miya war qof yow ma jiido mid maskaxda la-abaad u ekaa maskax falluqabee ord iga tag aniga haygu soo waala ayo adiga dee naa labadeenna ma anigaa baxaya mise adigaa dibad joog noqonaya alla isla fiicana adigaa baxaya maxaa anigay saaraya ya ilaahu calandaadi ha noo celin waa qof weynoo calandaadiya waraaba calandaadiya ha nacaayin naa u kaadi gafka adaha bilaabaya horta labadeennuma laba qof oo saaxiibaabaynunahay mise laba qof oo isqabaynuna naa anaa runta farta kaa saaraya aniga xaaskaygii baa tahay weliba meel baad ii degareyd oo aan kugu ogaa maxay tahay sababta aniga gurigaan iiga horeynaysa marka anigu sida joogi baan derbiga isku nabayaa na waxa waa waxa dad ku hoobtay meeshaan dhiiggaagii dhacaanka aa ku daadantiri macid baa hadda labadeenna inoo dhaxaysa war joog war dhiig badan waa lagu qubaysanayaa haddii aan gacan ku qaaday haddeer inta caafimaad qabtay dhaaf astor wataa nabadii durugtay ee horta yaa isku keendiray war macruur baad ii qabtaa aniga isweydii adigu waxaad bi-isay waad ogtahay idhaaf aniga wariyaa salaada hayla soo aadine war soco soco idhaaf iriddii wartaas soco soco idhaaf haddaadaan kula hadlayaa isuga jiidine naa hana kala tuurin laxyaay laxdu dhashay annagibaaba kaasi soconay xaggee noo kala tuuraysaa bal xakabadaasaa ugu sigannay fiiri marbaa ilkuhu naga daadan gaaray intaa hore inaan liqdid baa kugu fiicnaan lahayd najisi oo tolada xun hashaydii irmaanayd iyo hodanka beydkayga henhensi laygaba ogola halabnada idiiye sidii baan haraadka u qabaa layna horeya idil iyo astur haweenkii ma iyagaa ka haray ilaa oo gumaysigooda iiga meel bixi yarka ma isii qaadin jow warwaa maxay roobla dhacaan naa kaala isii qaadistaada hadal kuma jire ma isii qaadaysa inaad dhahdi maba ahayn gaarigaan anigaa iskaleh waxaanan ugu talagalay gaarigaa arkaysid inaan gabdhaha keliya ku qaado weliba gabdhaha shidan keliya mahadsanid abo shaqsi wanaag badan baata gaarigaan aad buu u qurux badan yahay naa waxaani gaari maaha waa kanagu liitahay lukisyo xaraysan gurigaana ma adiga haa gurigan iyo kan iga dambeeya iyo kaa adiga shadaada ah iyo mid kaa kaloo ka siisheeya iyo daba khaanba khatar yaraan baad ka shaqaysata beentaa maaha waqti badan baan soo dhidida hadda waa nasanayaa kii gaarigaan ii dhaqi lahaabaan hadda meesha ku sugayaaye mar horaan seexan lahaa balday waxa boor saaran waxaan liidnimadii baa ka badatay mar horaan wacay bal muxuu ku maqan yahay wariyaabaasa waa ku salaamay dhex yaraadna waa ku salaamay adeer hoo gaariga furihiisoo la tag riyaad ku jidhaaye yaa maxaa tidhi hoo gaarigaaga kaxayso kaba soo qaad ninkii gaariga kuu dhaqayo shaqaalahaha inaan anigu ahay adna gaarigaaga aduu aad leedahay hoo marka furaa ama adigaa ninka baawurta dhaqo uu sugayay soo aniga ma ahay ninkaa sugaysay maxaa la ooyeysaa hoo furaa ee waanu gaarigan malihi sawir selfisaan ku galayay inaadeero haddana waa kuu daynayaa ammaan baan kuu siinayaa mar dambe u noqon may inaa rumaanta kaliya isiidaa war naga daacala halka kabsid yahu kabsid ku dhalay maxaa gaariga marka hore kuu geeyay wariya Hey, boy.